horaantii maalmo ka hor ayay ahayd markuu gaaray magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geel laxaaf ayaa maanta taariikhda ay ku beegan tahay 4/1/2020 waxa uu soo saaray xubnaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug oo ka kooban 11 xubnood. khilaafkan ka teegan dhisidda maamul goboleedka galmudug ayaa maalmihii dambe sii xoogeysanayay, waxaana dhanka kale maalmo ka hor magaalada dhuusamareeb gaaray wufdi xildhibaane iyo wasiire ka kooban uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali qeyre. beelaha dega dowlad goboleedka galmudug waxa ay sheegeen in xildhibaanada galmudug ay ka yimaadeen dhanka dowladda iyo sidoo kale ahlusunna waljamaaca ay ku qanacsiyihiin islamarkaana ay noqon doonaan xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka galmudug. 20 xildhibaan ee ka yimid dhanka ahlusunna waljamaaca ayaa loo gudbiyey guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya. dhanka kale waxaa qabanqaabada magaalada dhuusamareeb ka socdo soo xulitaanka 69 xildhibaan ee noqon doona golaha labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geel laxaaf ayaa soo saaray warqad oo ku magacaabay in ka badan 11 xubnood. warqadda ayaa u qornaa sida tan: markii uu arkay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geel laxaaf baahiyaha loo qabo in la dardargeliyo dhismaha dowlad goboleedka galmudug, markii uu arkay qodobka 50aad farqadiisa 5aad ee dastuurka ku meelgaarka ee dowlad goboleedka galmudug, markii uu arkay habraaca doorashooyinka ku yimid ee dhisidda dowlad goboleedka galmudug, madaxweynaha wuxuu magacaabay 11 xubnood oo ka kala yimid dhammaan beelaha dega dowlad goboleedka galmudug. qodobka labaad ayaa waxa uu qornaa sida tan: xubnaha guddiga waa inay ku soo xaroodaan 10 Janaayo ee sanadkan 2020, waxa uuna gudoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenka guddiga komishinka doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug waxaa la dooran doonaa 12 Janaayo. waa in gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ay cod gacantaaga ay ku doortaan guddiga doorashooyinka 12 Janaayo 2020. waa in la soo xulo xildhibaanada dooran doona madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug 20 Janaayo 2020. qodobka saddexaad ayaa waxa uu qornaa warqadan wax ay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geel laxaaf. warqadan ayaa kasoo baxday xafiiska madaxtooyada ee magaalada gaalkacyo ee dowlad goboleedka galmudug. sanadkii dhammaaday 2019 ayay ahayd markii khilaaf uu soo kala dhex galay ahlusunna waljamaaca iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geel laxaaf ayaana bartamihii sanadka 2019 waxa uu ka tegay magaalada dhuusamareeb, waxaana u aaday dhanka iyo magaalada cadaado, waxaana daqiiqado kadib kasoo degay garoonka diyaaradaha ee ugaasnuur ee magaalada dhuusamareeb. wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi maxamed sibriye maalmuun kadib bartamihii sanadka inuu kasoo gudubnay ee 2019 sidoo kale waxaa soo gaaray mareeb wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo ka kooban xildhibaano iyo wasiiro, waxa uuna ku sugnaa dhuusamareeb in ka badan 2 bilood iyo bar, waxa uuna tegay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug. waa maxamed toona ciila, wararka telefishinka Star.